بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا وديال ميلو اللي بتشوكتان وعنو ونكسن عادكو سروتان برامج كان نلاش برشدة حلقاني وكلا تضبط كيبات كده هتان تلفشي كشبيلة. مركل كلام تي وعن وعن تضبط كني برامج كان نلاش برشدة إنه كوسو قادن دونا inu go'soon nahay in waayidi hore Soomaaliya laga isticmaali jiray dhuxusha halka waayidi dambe ay soo badanay isticmaalka gaaska isla markaana dadka Soomaaliyeed aad ugu baraarugeen inay aad u isticmaalaan gaaska waxaan todobaadkan barnaamijka aynu booqasho ku tagnay shirkadda Orange Gas oo kamid ah shirkadaha gaaska markaasii baxshay isla markaana ku nool dadka Muqdisho inta badan gaaska kaga caawisa taa oo xarunteeda Muqdisho aynu ku booqanay waxaan wax kaga weydiin doonaa waxyaabaha sababay iyo sidoo kale faa'iidada gaaskani ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed inay markaasi ay isticmaalaan qodobkaasi ayaan barnaamijka todobaadkan aynu ku soo qaadan doona. Marka hore si aan ku soo dhaweeyo madaxa marketingka shirkadda Orange Gas Cabdiftaax Cabdullaahi Cismaan oo xafiiskiisa aad markaasi noogu soo dhaweeyay. Waa dhowahay Shabeelle TV aan soo dhaweeyay aadan maasintii booqashada soo booqatay ka mid ah Eliin. Ugaran waxaad warbixin naga siisaa isticmaalka gaaska xilligan la joogo. Shabeelle TV aadan maasintii mar labaad ama saddexaad isticmaalka gaaska daan warbixin ka siiyo. Isticmaalka gaaska sidoo hore ma ahan. Hadda bulshadii way la soo qabsanayaan. Dadka qaar ka cabsi jiray way jireen laakiin hadda bulshadii aad bay ula soo qabsanayaan. Yaani waxtarkiisana la ogaaday. Isticmaalka gaaska hadda boqolkiiba lixdan oo kale waa dhigi karnaa dadka Muqdisho ku nool gaas isticmaalaan. aadana isticmaalka sadda u socdaa kor u socdaa yaani dadku waa la soo qabsanayaan oo meesha way ka sii baxaysaa geedihii la soo gojiyay dhirtii qoyaneed nabaad guurkii wadanka dhan way ka sii baxayaan meesha dhirtii la isticmaali jiray inta waa laga sii guuraa. Isticmaalkiisana faa'iido badan uu leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah gaaska shiba anaga Orange Gas daanahay is gaaskan faa'iidooyinka waxaa ka mid ah haamaha aan keenno waa caag waa safe gas wax riskey ma lahan gaasku meesha mara looga jeedo aan qarxayn. Gaaska ciyow ku karinaya qiiqii farabadnaa iyo waqtiga jikada lagu jirjiro hooyada ama gabadha jikada ku jirto waqti badan ka dhumi jirana ma jirtaa. Dalkee ayaa laga keenay gaaska laga isticmaalo Soomaaliya? Caqabad sii ma jirtaa oo lagala kulmayo? Dalal farabadan laga keenaa sida Qatar oo kale, Sacuudiga oo kale, Imaaraadka oo kale, Turkiga oo kale, wadamada kale laga keenaa. Markii gaaska Soomaaliya la keeno? Haa, ma jiraan. Waxa caqabad leh ma jiraan. Caqabadaha waa ka mid ah, yacni wuleey waxa ka mid ah oo kale. Mararka qaar inuu kala go'o kale si aad ayaan dhex soo dhacdo kale yacni oo maraakiibta xaggooda culays ka yimaado qiimihiisoo kale inuu kor u kaco waa badeecada kale lamid yahay caqabada ka imaan karta badeecada kale ayaa isagana ku imaan karta inta badan. Baahida ugu weyn ee keentay in la isticmaalo gaaska maxaa ka mid ah? Yacni waxaan dhihi karnaa horta su-aasha su-aal muhiima waaye dad badan oona daawanayan insha allah rajeynayan inay jawaabtaan ay ka faa'iidi doonaan. Yacni waxyaabaha keena waxaa ka mid ah gaasku wuu ka faa'iido badan yahay dhuxusha marka laga fiirsho sababtoo ah dhuxusha laba khatar ay leedahay ama laba dhib ay leedahay. Geedkii la soo gooyaa dhibaato keena waddanku keena geditaankeedii iyo process dugideedii iyo nidaamkeedii waa farabadan yahay. Intaas kasoo gudi markii waddan gurigii la keenay dhuxushii waxay u sii baahan tahay in la sii shido, la sii qiiqiyo, lagu sii rafaado yacni xataa qofkii jikada ku jira markaa suuraddiisa ay bedelanto. Laakiin gaasku intaas dhan dhibkaas dhan uu maarata mari maysid yacni qorshinkaagu ku yaala xilli alla xilligaa u baahatay oo kale dhagaa siisanaysaa horo kaa karsamaa. Waana ka faa'iido badan yahay. Wuxuu uga faa'iido badan yahay waqtigi makaa lumaay. Hadda ardada dadka shaqada u kala oo kale dadka waxbarto kale dadka isbitaalada jooga kale si dhaqsaha yacni wixii ay ku qabsanaan shaqada ku qabsanaan meesha long term uga waqti dheer uga bixi lahaa. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin gaaska laga isticmaalo xaafadaha iyo sidoo kale midka gawaarida? Inagoo ogsoonahay in dadka qaarkii aysan fahamsanayn farqiga u dhexeeya amaba aysan kala aqoon labada gaas. Waa kala duwan yihiin. Waxa la yiraahdaa LPG gas iyo petroleum la kala yiraahdaa shidaal ka yacni oo baawurta way kala duwan shaqada isku malaha. Shidaalka baawurta oo kala baxaa ii sheeg naafta iyo baasiin iyo si kala baxaa. Laakiin gaaskan cunada loo karsado wuxuu si kala baxaa asigana qayb gaas cunada loo karsado iyo qayb diyaaradaha loo isticmaalo isku shaqada isku malaha. Dad dhowr aan fahamsanayn markaas farqiga u dhexeeya iyo waxay ku kala duwan yihiin. Waa kala duwan yihiin. Gaaskan waa la shitaa oo cunada lagu talagalay yacni haamo ku jiraa lagu shubaa haamo weyn waa lagu keenaa wadamada waa lagu soo qaadaa gaasa midna waa midka shidaalka dadka u yaqaanaan oo baawurta lagu shubto shaqan isku malaha. Waa kala duwan yihiin isu qiimo xitaa mararka qaar suuqanka kama. Bulshadu waxay walaac ka muujiyaan in gaaska badi uu markaasi qarxo saameyn uu ku yeesho naf iyo maal intaba bal arrimahaasi maxaad kala socotaan? Dadkaas waxaan ka leenahay horti anaga Orange Gas daanahay hawshaas iyo khatartaas bulshada
marka baaritaan dheer sameeyneen bulshada in badan gaaska cabsi jireen waxa u keenay haamo la yiraahdo safe gas oo caaga gaaska meesha looga yaani maray looga jeedo oo aan qarxayn orange gaasa oo kala waaweyn qofka mid uu rabo u qaadan karo family yar mid dhaxan u keenay family-ga xogaa yaani shan qof lix qof ka mid haamo lagu talagalay keenay family-ga toddoba qof ka sii badan haamo lagu talagalay oo safe oo wax riski aan lahayn guriga meesha ka dhigtay mutuleelka aan ka jibinin even hataa ujeed gaaska inuu buuxo inay bar yahay inuu ka dhamar inta waa ugu jeedid waana caag plastic oo fiber yaani wax riski ah yaratay malaha hab marka loo isticmaali karo duu xadkiis ka baxo oo iska qarxi kala fikirka soo mi jirto ha wuu jirtaa laakiin haamahan caaga ma qarxan waa safe gas dabaaradii leeyahay bulshada hadal leedahay marka la isticmaali karo waa isticmaali karaa ayu meel kasta isticmaali karta isbitaal oo isticmaali karta xaafada loo isticmaali karaa meesha oo baatan oo isticmaali karta wax riskina keenay miis dhawaan waxa soo baxay warar ah in gaaska uu badi go'ay taasi maxaa keenay sidee se u kala dabari kartaan dadka shacabka ah ee gaaska isticmaalaya waa maasantahay yani waxa sababo kale yani anaga tuway waxaan joognaa meesha laga keenayo meesha aan joogno aad u kala fog yihiin caqabada ku imaata cunnada raashinkan ama waxyaabada laga keeno ama daawada kale waxyaabo ka banaanka laga keeno caqabada ku imaata seen ku imaata culays dhanka maraakiibta imaan kara waayo waxaan gaas waayo markab kasta ama qof kasta ma soo qaadi karo yani caqabadahaas oo kale iska jira yani hadda caqabad u gooni asaga shakhs gaas saameynada ma jirto dhowr jeer oo kale ayay markaasi dhacday in gaaska uu go'inaga ogsoonahay in dhowr jeer tani ay soo noqotay bulshaduna ay aad markaasi uga fikireen maadaama badi dadku ay isticmaalaan gaaska maxay tahay maxaase kala socotaan as orange gas ahaan anaga yani customer-keena waxa u diyaarinay kaydkaas oo gaas ku jiro oo yani customer-ku gaas xillo gaas gabaabsi yahay kayda lagu shuba gaaska si customer-keena hadhow markuu gaaska suuqa ka go'o kale magaalada ama shirkadaha kale gaas keena ay ka go'aano kale annaga customer-keena uu gaas laan u dhicin sidaas anaga sameynaa process-kaas gaaska marka idinku ma meelo goobo ganacsadeed geysad kadib dadka sii gata mise dadkii toos bay idinku yimaadaan qaab muxuu u gadaa marka iibiyo waxa ogadnaa dadkii qofka gurigiisa qof kasta waxa leenahay wax la yiraahdo lambar gaaban oo shan ebereber lambarkaas qof naga soo garaacaya ama lambar kale waxa jira shirkadu ay leedahay oo u qaasa oo gaas kaliya oo yacni oo shirkada orange gas u qaasa lambaras qof soo garaacaya automatically degmo kasta xarun ay leedahay yacni baabuur aan joogto baabuurtaas oo delivery greens u geynaysa dad markii idin diiwaan galsan ma jiraad aad gaaska siisaan oo gooni ah mise qof kasta oo idin soo waca ama idin ka soo doonta baad ka caawisaan waa su'aashaas laba u dhigmaysaa yacni dad way jiraan oo diiwaan gashan waa customer-keena qof kasta oo la macaamilo shirkadda orange gas la macaamilo gas guriisa aan geyn waa noo diiwaan gashan maalinka qofku ahaanta orange-ga guriisa tagto ilaa up to maantay uu diiwaan gashan yahay yacni waxaa kaloo jira dad yacni marka suuq gaaska oo kale la soo waco kale dadkaas kale waxaan ka caawin karnaa iyagana waan ka caawinaa inkastoo aan la wada caawi karin oo annaga wax yaroo customer-kana ugu talagalnay ahayn ayagana waan caawinaa qofkii daruuri iyo markaas muhiim oo kale waan caawinaa muqdisho kelimi aad ku leedihiin xarun mise gobolada dalkan waa aad ku leedihiin ha waan ku leenahay 18 degmo ee gobolka Banaadir xarun baan ku leenahay 17 degmo ha gobolada dalka yacni hadda wiiligu hadda barsiiskeedu ku jirnaa sanadka aasaasay shirkadda marka shirkadda yacni sanadka la aasaasay orange gas adiga waa 3 sano jir ruuxyaabaha idin qabsoo ma iyo baahida markaasi aad daboosheen ilaa heer intee leegaya soo marteen runtii caqabado badan waa jiraan caqabado badan waa la soo maray baahiyo badanna waa la daboolay shaqo kastoo la qabaana la qabtana caqabada leedahay marka yacni halkan kuma soo koobi karo baahiyo badan aan daboolnay ilaa iyo 5 milyan oo xamar ku nool dadka soomaalidu qiyaasaan laakiin kala bar oon bar waan gaarsiinay waxay u baahdayga u baahnaayeen ugu dambeyn waxaad ku soo gabagabeynaysaa barnaamijka nolosha bulshada ee TV-ga Shabeelle dadka ka daawanaya seen xad leedahay bulshada daawanaysa aad ay maasiihiin oo soo dhaweynaynaa oo ku faraxsanahay Shabeelle TV-na waa maadcelinayna bulshada waxaan u sheegaynaa orange gas waxaan idahaynaa haama caaga oo aan qarxayn oo wax riski aan lahayn goob alaal goobta xarunta orange gas kugu dhow waa ka heli karaysaa insha Allah gudaan intaasi ayaana jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka nolosha bulshada aad ka daawanaysaan TV-ga Shabeelle anigu ayaan nuur xirsay ayaa barnaamijka halkan idin kala socodsiinaya Abshir Muuse Qaare ayaa barnaamijka dhanka kaamirada iga duwaya tan iyo barnaamij xiga nabadgelyo.